bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa rasmi soomaali t v ku soo dhowaada warka kooban qodobada maanta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah musharax cabdiraxmaan odobaa oo xukuumadda ku eedeeyey in ay kala qaybisay galmudug madaxweyne waare iyo safiirka swiden ee soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo magaalada nairobi ka bilaabay kulamo siyaasadeed taliyaha ciidanka xoogga dalka oo amison iyo maraykanka kala hadlay dagaalka lagula jiro xarakada al-shabaab madaxweyne xaaf oo ku taliyey in la joojiyo howlaha ka socda magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud caalamka waxaan idin hayaa i c j oo go'aan ka gaaraysa xasuuqa loo geystay muslimiinta ku nool neymar ciyaarahana waxaan idin hayaa manchester united oo xalay lagu garaacay garoonkeeda xilli ay laba iyo eber kaga adkaatay kooxda banley wararkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee rasmi soomaali t v haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato fadlan subscribe saar oo furo calaamada gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka soo noqod wanaagsan daawadayaal waa khamiis 23-ka bisha januari sanadka 2020-ka waxaan ku bilaabayaa musharax cabdiraxmaan odoba ayaa xukuumadda federaalka soomaaliya ku eedeeyey in ay kala qaybisay galmudug musharax cabdiraxmaan odoba ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa xukuumadda soomaaliya ku eedeeyey in ay kala qaybisay maamulka galmudug musharax odoba ayaa sheegay in ra-iisul wasaare kheyre uu yimid galmudug iyadoo dhisan isla markaana iminka ay tahay mid kala qaybsan taasina uu ku eedeeyey in ay xukuumaddu ay ka dambaysay sidoo kale xildhibaan odoba ayaa xukuumadda ku dhaliilay in ay hadda waddo awood lagu dhisayo maamulka galmudug dhismaha maamulka galmudug ayaa waxaa xilligan hareeyey khilaaf aan dhammaad lahayn taasi oo mar walba ay yeelanayso weji cusub iyadoona galmudug iminka loo malaynayo in ay noqon doonto sidii jubbaland oo kale musharax odoba wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha juhdiga uu ku bixiyey galmudug waxa ay dhashay in xaaf uu maamul cusub gaalkacyo ka dhiso iyo hoggaanka ahlusunna oo diidan waxa socda iyo musharaxiinta ugu tunka weyn ee mucaaradka oo iyana ka hor yimid qorshaha ay waddo dowladda federaalka marka ra-iisul wasaare kheyre galmudug waa uu uga daray ayuu yidhi odowa xildhibaan odowa waxa uu ku faanay in xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya ee dowladdii madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu dhisay galmudug wax yar keliya ay ka harsan yihiin hase yeeshee dowladda soomaaliya ay hadda waddo dhismaha galmudug oo awood lagu dhisayo hal qodobaa marka rabaa inaan kusoo khatimo qodobkaas wuxuu yahay xildhibaanada lasoo xulay ayaga wax dacwaa iyo wax halays waxay sameeyeen midna ma jiraan in badan oo kamida weliba process saxani ku yimaadeen oo dee ahalkooda iyo dadkooda ay shaqo fiican ka soo qabteen in badan oo kamida waa dhallinyaro waa dad aqoonyahana waa cusub yihiin cusaybka wixii looga faa'idaysto waa gooni laakiin dad dalkan dantiisa miisaami kara inay ku jiraan una badan yihiin aan u haystaa marka anigu marnaba ma qabo in culays lagu haayo ayagana waa ogyihiin annagana waa ognahay laakiin waxaan aaminsanahay haddii annaga iyo ayaga aan iswaraysanno dowladduba ha waraysato hadday rabto annagana fursadaan isku waraysanno aan u helno inaan isfahmi karno go-aanka ay gaaraanna aan aamini karno marka waxaan rabnaa baarlamaanka hala madax baneeyo fursaddiisa ha qaato xildhibaanada annaga waa u doodnay kaar ha la siiyaan niri hala leexdo xildhibaannimada ha exercise gareeyaan hana arkaan doodaheenna ha dhegaystaan ha nagala qayb galaan su-aalahay qabaan ha dhegaystaan kadib go-aankay gaaraan waa aqbal waa baarlamaanka xubnaha waa waxaan ka hadlahay markaas maamulka baarlamaanka oo doctor gacal u weyn waxaan ujeedinaynaa inay keenaan galmudug heshiis kugu yahay oo doorasho laga wada geli karo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odoba yuusuf raage ayaa waxa uu kulan la qaatay amisom iyo maraykanka wuxuuna kala hadlay la dagaalanka xarakada al-shabaab iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odoba yuusuf raage oo booqasho ku tegay saldhiga balidoogle ee guutada 16aad ciidamada kumaandooska xoogga dalka ayaa kulan xasaasi la qaatay saraakiisha iyo ciidamada taliyaha ayaa ku bogaadiyey guul
oo uu sheegay in ciidamada ka soo hooyeen howlgaladii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Dhexe. Saraaye guutoodaba Yuusuf Raage ayaa wuxuu ku bogaadiyay askarta iyo saraakiisha kumaandooska xoogga dalka howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa halkaas kulamo kula qaatay saraakiisha Mareykanka iyo AMISOM kuwaas oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeyn odaba Yuusuf Raage ayaa waxa uu kormeer ku sameeyay dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay xerada Bali Doogle oo ah taliska guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka oo inta badan sameeyo howlgalo kala duwan. Madaxweynaha maamulka Shabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka la filayo inay ka dhacaan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safiirka dalka Sweden uu kala hadlay doorashada guud ee dalka ka dhici doonta sanadka 2022 kadib booqasho uu ku tagay magaalada Baladweyne. Mr. Waare ayaa shaaca ka qaaday in mowqifkooda ku aadan doorashada dalka ka dhici doonto ay cadeeyeen goor hore, taasi oo ah inaysan doonaynin mudukararsi ayna u baahan yihiin in ay waqtigeeda ku dhacdo doorashada. Madaxweyne Waare ayaa intaasi ku daray in safiirka Sweden ay ka wada hadleen doorkooda ku aadan amniga Hirshabeelle iyo sidii la isugu furi lahaa wadooyinka go'doonsan. Safiirka Sweden ee Soomaaliya Staffan Tillander ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Hirshabeelle ay ka caawin doonaan arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Raxmaan Raxiim, waxaan maanta sharaf noo ah, waan ku faraxsanahay inuu noo yimid wafdi uu hogaaminayo safiirka ee dowladda Sweden Staffan Tillander iyo tiimka la socda ku-xigeenkiisa iyo hay-adda sida gabadha madaxda ka ah iyo tiim kaleeto ka socda safaaradda. Waxaan runtii intii halkan ay joogeen waxay la kulmeen bulshada rayidka, waxay la kulmeen dhallinyarada, waxay la kulmeen haweenka. Dabcan waxaan kusoo gabagabeynay kulankii anagu aan yeelanay oo aan uga wada hadlaynay arrimo guud oo mashaariicda Hirshabeelle ee Sweden ka wado, ha ahaadaana kuwa ayagu tooska ay u wadaan iyo kuwa ay hay-adaha ay soo marsiyaan. Waxaa kaloo runtii aan ka hadalnay doorka muxuu ahaay ay uga jiraan xagga amniga, gaar ahaan baahida aan u qabno iyo abaabulka aan ugu jirno in jidadka la furo. Waxaan kaloo ka hadalnay xagga bini'aadanimada, mashaariicda bini'aadanimada, gaar ahaan sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo qaar ka mid ah beesha caalamka ee halkaas ku sugan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo gaaray magaalada Nairobi ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed la qaadan doonaa safiiro ka socda dalalka qaar, xubno matalaya wakiilada beesha caalamka iyo saraakiil ka tirsan wadamada loo yaqaano deeqbixiyaasha. Madaxweynaha Puntland iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2022, dib u eegista dastuurka, khilaafka federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo deeqaha caalamku ku bixiyo magaca Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa markii uu tagay Nairobi waxa uu la kulmay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dalkaasi ku sugan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku baaqay in shir wada tashi ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira si loo xaliyo khilaafka u dhexeeya iyaga dhexdooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaramada midoobay ka dalbaday in ay cunuqabateynta ka qaabto Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga qaramada midoobay ee cunuqabateynta hubka Soomaaliya ayaa u soo jeediyay guddiga in dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cunuqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran muddo ku dhow 30 sano si ciidanka Soomaaliya awood ugu yeesho una soo gabagabeeyo dagaalka uu kula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo Daacish, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Guddigan oo uu hogaaminayay danjiraha dalka Biljam ee Soomaaliya Mark Beckstein ayaa madaxweynaha kala hadlay xaaladda cunuqabateynta hubka Soomaaliya iyo kaalinta guddiga qaramada midoobay ee cunuqabateynta hubka Soomaaliya saaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar uga hadlay dagaalka dowladdu ay ku midaysay qorshaha wadajirka ee la dagaalanka Shabaab, diyaarinta sharciyada uu sheegay in dowladdu ay ku wiiqayso ilaa dhaqaale ee Al-Shabaab waa ilaha dhaqaale ee Al-Shabaab iyo dhismaha xafiisyada amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sharaxaya waxa ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo guddiga qaramada midoobay ee cunuqabateynta ka dalbaday. Madaxweyne Farmaajo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
وحمانتا كلن كلقاتي حرمت من احتياج فيلا صوماليا سفيرة كسر عضا جدّي عن قبطين تا قالها أمانك قرّم ذي مدوبي وهو جامني سفير كدل كبلجم الحين وحكومة قاديي جدّي عن قبطين تا هوبك صوماليا فرصدا يكوي مادن صوماليا سي حق دبا وجهلان هرمرة ذا لجست ميجي يتلابوين كلاقة على سيد الله حق يجين لها إن صوماليا أي موجنيسه ديبو صار كبشة واحد كلام مدحينه وأتكيي إن دولة فرع الصومالي إن كستو دوري تونك سنة لصار دافع هايين هي هذا الدولة دكوة نقول حدنا دولة فرع الصومالي إن صدق حسنا جدا بيسعى كقبة الشقاء دو بالعرن وتركوب لجوس ما إذا ما تقلب كسيدة يو شقالها كل الدولة ده سيدو كله إن تركوب كاس لجو حقيقي ديوان جرينتا يو تراد رسمي جاءها يعدد إذا ما دينا تراد يطيد هذا سيدو كلنا سيد نبا دبلو دراسيي حنانكا كيد كهوبكا صوماليا ورنتي شقه وحكو اولا لغا قبطي مدحوينا محمد عبد الله فرماجو وحو سيدو كلي حسوسيي قدقن اهميادة الى هاي صوماليا انا يهشو تاقير لنا عوال باقة و لغا قيب قادان يدقالكا كوحاهن ارقحسادة الشباب داعش ان اقهر تقينو مدحوينا سيدو كلي وحو اتكيير رنتي أهمية إلى هذا هي إن قالها أمانك قرمد المذوبي إنه كالين مغلق قاطه سيدي إذا ماذا نقلب كسيدي كهل الهايين عقب يطوى برا الغلطة على ما إيوه منوين كنوك الغوء عصا وأيضا آد وقبطي إيوه سيدي وكالا قرح يدا إيه كوحان سيوم مليقان ما داما دقال كوضو سنهين دقال هذا التوصع إذا ماذا نكولي جران وقول نقضي دقال محاق هيدي كل إستان كل فوق كدقاق iyo minooyinkaas iyo maxay ahayd dhibaatooyinkaas ay maleegayaan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyay iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan u dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka inay dawladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo xuduud qabsi loogu soo dabaal lahaa mandaqadan sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fargelin kasto oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed anagoo doonayna in ixtiraam iyo wax wada qabsi xiriir ku dhisan aan la yeelano cid walba oo doonaysa in Soomaaliya wax la qabsato gudigan maanta madaxweynaha la kulmay ka socday golaha amniga qaramada midoobay gaar ahaan gudiga qaybta cunna qabateynta waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dawladda federaalka Soomaaliya ku talaabsatay ee dhinacyada amniga gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay'adaha dawladda waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubarada ay u soo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya ayna xaqiijin doonaan dhaxdhaxaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya hadii ay idmo waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2020 uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo gudiyada u qaabilsan arrimahan. Daawadayaal weli waxa la socotaan warka kooban ee rasmi Soomaali TV markala aan idin xasuusiyo subscribe saar oo fura calaamada gambaleelka si uu kugu soo dhaco warkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo caalamka. Markana aan dib idin xasuusiyo qodobada wararkeena ku jira. Musharax Cabdiraxmaan Odoba oo xukuumadu ku eedeeyay in ay kala qaybisay galmudug madaxweyne waare iyo safiirka Sweden ee Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo magaalada Nairobi ka bilaabay kulamo siyaasadeed taliyaha ciidanka xoogga dalka oo Amison iyo Mareykanka kala hadlay dagaalka lagu jiro xarakada Al-Shabaab madaxweyne Xaaf oo ku taliyay in la joojiyo howlaha ka socda magaalada Dhuusa Mareeb ee gobolka Galgaduud caalamka waxaan idin hayaa ICJ oo go'aan ka gaaraysa xasuuqa loo geystay muslimiinta ku nool Neymar. Ciyaarahana waxaan idin hayaa Manchester United oo xalay lagu garaacay garoonkeeda xilli ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Burnley. Daawadayaal markana waxaad ku soo dhabtaan wararka ciyaaraha. Maanta waxaan idin hayaa kooxda Manchester United ayaa xalay lagu garaacay gurigeeda iyadoona kooxda Burnley ay 2-0 ku dhufatay Man United.
كعد كبدا عقته مانشستر يونايتد ايا غولدرو ايبر يلبا اه كلا كولانتي كعد بانلي او مرتوغا اهيد غرونكا اولترافورد عيار كتير سنايد كولمد هريالك بريمير ليغا قيبت هري عيار تايا لغو كلا مري ايبر يهال او ايكو غامين ايسي كعد مرتدا اهيد اي بانلي دقيقة دي صدني ساقالات كعد بانلي ايا هوغانك او قبطي عيار تا وحانا ايبر يهال كدقاي كريس وود وحانا غول كان كعاوية ساحب كيسا بن مي qaybta labaad markii la isku soo noqday labada dhinac ayaa wixii sameeyeen qaab ciyaareed aad u fiican iyagoona awray fursado badan oo goolal loo filan karay daqiiqadii 16aad kooxda Burnley ayaa dhalisay goolkeedii labaad ee ciyaarta waxana Ever 2 ka dhigay Jay Rodriguez kadib markii uu goolkan ka caabiyay saaxiibkiisa Chris Wood oo goolka koobaad dhaliyay ugu dambeyntii ciyaartu waxa ay ku soo dhamaatay guul daro Ever 2 oo ay Manchester United kala kulantay kooxda Burnley oo martugu ahayd garoonka Old Trafford si kastaba ha noqotee dhanka hoose ka bogo natiijooyinka kulamada kale ee caawa la ciyaaray horyaalka Premier League Leicester City ayaa 4-1 waxay uga adkaatay kooxda West Ham United Tottenham Hotspurna 2-0 ayay uga adkaatay Norwich City tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay sababta ay Red Devils uga laabatay loolanka loogu jiro saxiixa xidiga Erling Haaland ee bisha January Erling Haaland ayaa ku dhawaaday in uu u dhaqaaqo garoonka Old Trafford suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee bisha January ka hor inta aan la shaacin in uu ugu biiray kooxda Borussia Dortmund qiimo dhan 17 milyan oo gini wargeyska Daily Mail ee dalka England ka soo baxa ayaa horay u sheegay Man United ay iska diiday dalabka Mino Raiola oo ah wakiilka Haaland iyo aabihiisa hadaba tababare Ole Gunnar Solskjaer oo shir jaraa'id oo uu ka soo muuqday shalay waxa uu kaga hadlay sababta ay kaga hareen loolanka loogu jiro saxiixa Erling Haaland waxa uuna yiri waa muhiim inaan u isticmaalno maskax nadiif ah xaaladan oo kale marka aad la saxiixato ciyaartoy waa in aad xakamaysaa wax walba isla markaana aadan siinin wakiilada ciyaartoyda habka ay ku xukumaan shuruudaha iyo shuruudaha heshiiska lagu kala saxiixayo intaas ka dib Ole Gunnar Solskjaer tababaraha United ayaa la weydiiyay su'aal ku aadanay in Manchester United ay ku fashilantay heshiiska Haaland faraanta bishan wuxuuna yiri tani waxa ay ku timid dalabka Mino Raiola qaar kamida dalabka ayaa keenay in heshiiska la burburiyo marka eedeymaha aan kala kulmeeno heshiiskan waa wax la yaab leh oo niyad jab leh buu yiri tababaraha United Ole Gunnar Solskjaer caawa waxaa jira kulamo aad u xiiso badan waxaa ciyaaraya kooxaha Liverpool iyo Wolverhampton kooxda hoggaanka u haysa horyaalka Premier League ee Liverpool ayaa booqanaysa garoonka Molly Neckes si ay halkaas ugu la soo ciyaarto caawa naadiga Wolverhampton Redis ayaa doonaysa inay caawa guul ka soo gaarto Wolves isla markaana tobar club iyo wiilashiisa ay sii wataan bandhigooda quruxda badan oo ay bartanka kaga jiraan kooxda uu hoggaamiyaha u yahay tobar Jurgen Klopp ayaa guuleystay 22 kulan isla markaana aan wax guul dara ah la kulmin 22 kulan oo ay Premier League ciyaartay xilli ciyaareedkan waxaana ay horyaalka ku horkacayaan haatan 16 dhibcood xaqiiqooyinka ciyaarta markaan eegno Wolves ayaa guul dara la kulantay mid kasta oo ka mid ah 6 kulan ee ugu dambeeyay Premier League ay la ciyaareen Liverpool waxaana ay dhaliyeen kaliya hal gol waqtigaasi tan iyo hal ii ever ay guusha kaga heleen Liverpool garoonka Anfield bishii December sanadkii 2019 Liverpool ayaa haatan khasaaro la kulmin iyadoo marti u ah Wolves ama booqatay kulan horyaalka tan ii bishii Agosto sanadkii 1981 waxayna ku guuleysteen 3 kulan halka ay barbar la galeen 3 kale 6 kulan ee ay kooxda Reds booqatay garoonka Milan Kistan iyo waqtigaasi iyadoona xitaa shaqadooda gool ka ilaashatay mid kasta oo ka mid ah 4 kulan ee ugu dambeeyay ee ay halkaasii booqdeen ciyaarta u dhaxaysa kooxaha Liverpool iyo Wolverhampton waxay soo galeysaa caawa 5 habeenimo xilliga geeska Afrika garsoorahana waa Michael Oliver oo England u dhashay wixii ku soo kordhay natiijooyin bari xilligan oo kale ayaan idin soo gudbin doonaa oo ku maasantiin daawashada intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warka kooban ee rasmi Somali TV oo ku maasantiin daawashada inta ku kulmi doono war ceenka oo kale nabadgelyo subscribe saar oo fura gambaleerka si uu kugu soo dhaco warkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo caalamka mahadsanidiin